culimada cuqaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee xariyaha qaxootiga iyo deegaanka dhadhaab ayaa baaq nabadeed u diray dagaalka sokeeye ee ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Rabaa inaan baaq u soo jeediyo dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee ku dagaalamahaya Tukaraq amaba Sool iyo Sanaag. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka inay joojiyaan walaalaha dhiigga muslimka ay daadinayaan, oyna ogaadaan qofka muslimka ah karaamada iyo ciziga uu leeyahay. Naf la gooyana khatarta ay leedahay adduun iyo aakharaba inay ogaadaan baan rabnaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego labada madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaad ogaataan maalinka yowmil qiyaame in la idin weydiin doono ummadda muslimiinta ee aad isku laynaysaan. Ma bannaana sharciga Islaamka in qof muslima la dilo? Diinta Islaamku waxay ka qabtana waad ogtihiin, idinkaana ummadda hoggaamiyayaal u ah. Waxaan baaq u diraynaa inay walaalaha ay dagaalka joojiyaan. Dagaalkaas dadka muslimiinta u dhexeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf muslima in la gooyo Rabbi wuu xarimay. Nabigeena sallallahu calayhi wasallam xadiis wuxuu ku cadeynayaa markay labada ruux ee muslimka sababkooda isdhaafsadaan ay iska hor imaadaan, ninka wax dilhaya qaatilka iyo kan la dilay maqtuulka labadaba inay naarta tagayaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ku cadeynaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey kan qaatilka waa la gartay, ninka wax dilay la dilay maxaa loo cadaabayaa, asagaba wuxuu ku dadaalayay buu yiri xadiiska ku qoran calayhi salaatu wasalaam inuu kan kale u dilo. Saas darteeda labadiina maamul cid ka galdarada kale la bidahaya ma jirto waxba asbidina. Waxaad ogaataan oo sabab u noqonaysaan dadka aad isku disheen, haddaad tihiin shacbiga, haddaad tihiin maamulka, dadka aad isku diraysaan, dadka hor socda horsoydka ka inay qiyaamo qoorta saaran doonaan, dadka isku laayeen ayaga ayaa loo qabsan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanku wuxuu ku leeyahay ninkii dilo qof mu'mina naf mu'minada gooyo uuna qasdahayo inuu gooyo u qasdo, abaalkiisa waa naar in naar la gooyo weeyaan. Waxay nasiib darro ku tilmaameen dhimashada macna darrada iyo gulufka colaadeed ee ka dhex aloosan maamulada Puntland iyo Somaliland. Anagu ah dadka muslimiinta oo walaaltinimada iyo cashiirada ka dhexayso ee halkaa isku dilaya, oo islaamnimada naga dhexayso oo ehelnimada naga dhexayso, baan baa ku dareynaa walaaltinimo annaga oo maamulkii dhadhaab area ah iyo culimadii oo isku duuban baa arrintaa ka shirnay, baaqana la direynaa. Mas-uuliyaddaasi waxaa qaadaya Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi waa qaadaya. Ee dadka shacabka ah ee isdilayana waxaan u sheegaynaa nin askari ah oo mushaarkiisii afar bilood maana qaadanee mudaaharaad ku jira inuu haddana naftiisii gooyo ehelkiisiina barakiciyo waa cabdi darro wey. Aada weliba aan maaragtay u cambaaraynaynaa dagaalka ka socda meesha laa Tukaraq. Dagaalkaas waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa, waana maaragtay aad baan uga naxsannahay waxyaabaha dhacaya. Anay hadda waxaan joognaa qaxooti baan joognaa, dadka dagaalamahaya qaybo ka mid a ama kulligoodba caruurtoodii waxay joogaan qaxootiyada. Waxaa looga ooyahayaa qaxootiga ragga dhimanhaya ee Tukaraq ku dhimanhaya, qaxootiga looga ooyahaya halkaana way isku dagaalamahayaan, dadkoodiina qaxooti buu ku jiraa. Waxaan kale oon iyadana maaragtay aan hadallo u diraynaa iyagana sidoo kale oo baaq diineeda oo baaq nabadeeda odayaasha iyo ugaasyada iyo tan iyo dowladda war Soomaaliya maanta xabadeeda in la yareeyo u baahan tahay, xabadda ha la yareeyo. Waxaan baaq u diraynaa dadka walaalaha ah ee isku dagaalayo meesha ayada ah in ay dhiigga muslimiinta daadanaya ay joojiyaan. Waxaawaaye Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay yacni qof muslim ah oo dhinto inay maaragtay ay ka qiimo badan tahay adduunyadan oo ku digeen maaragtaa zush, halka muslimka dhiiggiisa la daaliya baa ka qiimo badan. Madaxda labada maamul iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen inay xiisadda qaboojiyaan meesha la yidhaahdo Tukaraq iyo intii la halmaashaba. Waxaan leenahay arrinta iyada ah dan maa annaga soddon sanaan qaxootinahay, maanta cirada igu taalla waad aragtaa meeshana anigu hooyaday gacanta iyo wadaan imaado. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaan leeyahay Soomaali wuxuu dagaal yahay way soo aragtay. Soddon sano in waxba lagu qaadan waaye cilmi macquul maaha. Itoobiya Soomaali gadaasheed bay burburtay, maanta waad aragtaan waa dowlad. Burundi Soomaali gadaasheed bay burburtay, maanta waa dowlad.
رواندا سوماليكا داشيت باي بورغورتي مانتا وا دولت ورميشن من فلسطين بكره باغ نيمكن وحن وحن معقوله ما وحن لا قادن كرنا ما نيمكا ايغا انيغا باق او ما ديرهي وحن امر كو سين هيا وحن امر ان كو سين هيا عبد ولي علي قاس يا نكس موسى بيحي عبد جوجيه تقال هدي ديدا تاريخ يا قري انغا قرينو wax garadka qori culimada diinka qori ilaahay ba qori nimanka iyaga meesha kursigaas loogu ma fadhinaa bari kursiga waa laga dii human right ba jiro xaqooq bil aadam ba jiro nin walbo furku ugu shubo dadka oo xukuma ayaa loogu shubo wax garadkan oo kulan wada jiro arrimaha si looga hadlaayo ku yeeshay xariyaha qaxootiga dhadhaab ayaa muujiyay sida ay uga xun yihiin dibka tukarraq iyo dhilada colaadeed maalinka yowmal qiyaamada idinka la idin waydiin doona hadiinan dadka islaamka ah aad isku leenaysaan inaan ka shaqeynan maslaxadooda iyo nabadooda iyo ma aragtay aayahooda waxaanu ku celinaynaa oo aanu leenahay dadka culimada u diinka ugaasiyada nabadoonnada salaadiinta dadka walaalaha dagaal wiil baa ku dhashay ku dhintay wiil kuma dhasho dadka walaalaha ay islaaynaya inay xal u raadiyaan waxay cod dheer kula hadleen cid kasta ay khuseysa inay kaalin wanaagsan ka qaadato dabinta colaadaha macna darada ee ka taagan deegaanka Tukarraq ee Soomaaliya xal loo helay dibku geysteena waad ogtihiin gaar ahaan idinkan Puntland iyo Somaliland waxaan aaminsanayn in ummada dadka ugu xadaarad roon inaad tihiin in maanta idinkii waxoogaa xadaarad iyo ilbaxnimada la idin ku xamarayay ee maamulada hore iyo dowlad goboleedyada sameystay inaad maanta siyaasad aad danihiina ma aragtay ku eegaysan inaad ummada aad isku baabiisaan wax aqaliga gali kara ma aha waxay si aad uga xanuunsadaan dhagahoodana ka naxaan dhib kasta oo Soomaaliya ka dhaca maadaama ay 27 sano ka hor uga soo qaxeen waddankoodii hooyo dagaal la sokeeye hadaba away doorkii culimada uqaasha wax garadka aqoonyahanada iyo dadka aqliga u saaxiibka ah maxay soo uga hortagila yihiin ama afka uga qabsadeen colaadaha sheydaanku soo maleegay ee bisha barakeysan ummada Soomaaliyeed sida miyir la'aanta isku dilayaan masadihi karnaa waxay gameen doorkoodii dhaxdhaxaadnimo ee shariifka ahaa adaba haddaad haysa jawaabta su'aashaasi ku hagaaji ku way khuseysa una nasteexee in walaalaha istilahay la heshiisiyo maxamed baruud xuseen warbaahinta istaa dadab